guddida doorashooyinka ku meel gaarka ah ee Puntland ayaa sheegay in dib loo dhigay xilligii la qaban lahaa doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Warbixinta waxaa garowey markale ka soo diray wariyahayaga Maxamed Saciid Yuusuf. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ku meel gaarka ah ee Puntland Maxamed Xasan Barre oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in dib loo dhigay muddo 15 bari ah doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland oo la qorsheynayay inay dhacaan 30 bisha Juun ee soo socota. Madaxweynu markuu arkay qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ku meel gaarka kuna saabsanaa inay urur siyaasadeed ka codsadeen guddiga doorashooyinka in loogu duro waqtiga qabashada liiska murashaciinta muddo 15 cashaa, taasoo keentay in waqtiga doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland ay dib u dhacdo 15 maalmood, taasoo ku beegan maalinta ay tahay bisha 7-aad Juulaay 15-keeda. Haddii Ilaahay dumarka doorashadu ay dhacaysaa, Ilaahay qadaro, Ilaahay u waafajiyo 15-ka bisha 7-aad ama bisha 15-ka Juulaay 2013-ka sanadka wabillaahi towfiq. Waxaa laga maarmi waayey in loogu dooro muddo ururaha siyaasadeed ku keenaan warashaciinta 15-keeda oo markii hore ku ekeed 11-ka 11-kana lagu dilay 15-keeda haddana goobta la xidhiidho waqtiga bisha. Sidaa daraaddeed baa 15-keeda durugta oo xaggii ugu durugta maarta in laga gooyo marka ka dhacay 15-ka Juun intay dhacay 15-ka Juulaay dhacday. Maxamed Saciid, Somali Channel, Garoowe.